sharcigan wuxuu ku noqonayaa golaha xukuumadda waana ka laabtay waxaan rajaynayaa wasiiradu inay marka dambe ay ixtiraami doonaan xildhibaanada ay soo hor istaagi doonaan aad iyo aad u mahadsan tihiin siyaasadda ligeen maanta waa inoo xiran yahay aad baa mahadsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed